magaalada oo jaalay xuduudda u dhaxaysa Soomaaliland iyo Itoobiya ayaa xalay abaar 12 habeenimo waxa uu dab ka kacay mid ka mid ah meheradaha ku yaala bartamaha suuqa magaaladaasi gaar ahaan dhinaca Soomaaliland kadib markii dabkani uu ka kacay meherada ku taala suuqa ayaa waxa goobtaasi si degdeg ah u gaaray ciidamada dabdamiska Soomaaliland iyo maamulka magaalada oo kaashanaya ciidamada booliska iyadoo dabkaasina si degdeg ah loo xakameeyay ma jiro wax khasaare nafeed oo halkaasii ka dhashay balse waxa ka dhacay khasaare hantiyeed kadib markii hantidi taalay meherada gubatay ay dhamaanba halkaas ku basbeeshay wajale waa mid ka mid ah suuqyada waaweyn ee Soomaaliland muhiimka u ah maahana markii ugu horeysay ee sidan oo kale u dab ka kacoyado marar hore ay jirtay dab xoogan oo baabiyay suuqa magaaladaasi sanadadii la soo dhaafay Sakiriye Nuux Ibrahim telefishinka CBA gobolka Gabeley ما شاء الله سودة وهذا لجانكات شركة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أذيق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كون الدعوة ورركة عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوري قايقا حفيز قايقا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقال السوحيدي نمبر كقابن 121